كلانتو عن صحبي الهل كان ودانك وررقا كسود واد ورركي ودن بي حالة دا سماليا قضبدا وواوين وركينا تودا واندون وحاكم النقنية حسن شيخ ودياري ورقاد دي حلقة قادسة وزير مدى حايفران عيدن كغرغر وديديني لشقيان وزير كا كلا شكيق عيدن كا يسرا كيشا أو حوغي سي ودن بي وانك مدحويني حسن شيق محمود ايان صحبي الهل كان دونا qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonnaa warkeennan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ka horreynaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa diyaariyey xilka kaadista wasiir madaxa ay furan iyadoo ay soo baxayaan go'aanka madaxweynaha iyo xogo la xiriira sababta xilka kaadista ee wasiirka dhuusamareeb waxaa naga soo gaaraya war weyn inuu sheegaya in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan shekh maxamuud uu qaatay go'aan adag oo la xiriira in isbeddelga lagu sameeyo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta hogaaminaysa dagaalka lagula jiro kooxda argixisada xasan sheekh maxamuud la soo warinaya in uu isbeddel ku samayn doono saacadaha soo aadan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga soomaaliya cabduqaadir maxamed nuru jaamac oo loo yaqaano madaxa ay furan kadib markii la sheegay in inta badan ciidamadii qaranka ay diideen la shaqaynta wasiirka kadib amaro qaldan uu bixiyey oo ciidan badan ay ku laadeen sidoo kale xasan sheekh maxamuud waxaa loo geeyay dacwado fara badan oo laga siday wasiirka iyo in uu isku milay wasaaraddii gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga oo kale madax bannaan balse uu hadda isagu ka dhigay hal meel oo isagu u taliyo arrintan ayaa keentay in madaxweynuhu ay ku sii labajibaaranto ashakada laga yahay wasiirka iyo in uu bixinayo amarro aan ku habboonayn furimaha dagaalka taasina waxay keentay in hadda isbeddel xooggan lagu sameeyo taliska ciidanka iyo guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga wasiir madaxaayi furan warqaddiisa ayaa la sheega inay diyaarsan tahay balse waxaa la isweydiinayaa shaqsiga lagu beddeli doono oo booskaas buuxin doona xogaha aan helnayn waxay tilmaamayaan inay u badan tahay nacali jeyto uu noqon doono wasiirka gaashaandhigga soomaaliya isbeddel dhanka siyaasadda widqaybsiga beelahana uu dhici doono xukuumadda xams cabdibarro uu hogaamiyo wasiir cabdiqaadir maxamed nuur jaamac ayaa tan iyo markii uu bilowday howlgalka lagu eedeynayaa fulinta iyo bixinta amarro qaldan oo ciidan badan ay ku laadeen sida weerarkii coos weyne galcad iyo sidoo kale weeraro lagu qaaday talisada iyo xirooyinka ciidanka xoogga ay ku leeyihiin furimaha dagaalka ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ayaa intooda badan cashtakoya cabasho weynka ah wasiirkii difaaca soomaaliya waxaana la bijbaarantay madaxweynaha cabashada loo soo gudbinayo iyo in wasiirku uu siduu doono ka yeelanayo wasaaraddii iyo taliskii ciidanka arrinta ugu sii daran waxaay ahayd markii taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jenaraal ibraahim sheekh muxiyiddiin cadow uu si cad ugu sheegay madaxweyne xash sheekh maxamuud inuusan la shaqayn karin wasiiragashandhigga maadaama uu isagu eh isku qasayo wasaaradda iyo taliska oo kale madax bannaan sharci ahaan marka loo eego balse wasiirku uu wuxuu doono samaynayo janaal ibraahim sheekh muxiidiin ayaa sheegay in uusanna isagu ciidammada amar siin karin dabadeed amar kale uu bixinayo wasiirka taasoo uu sheegay inay tahay iska horkeen ciidankiiyo taliska ah oo uu ku dhaqaaqayo wasiirka difaaca ee soomaaliya xaaladda ayaa hadda aad u adag madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa uu qaatay go'aanka ah in isbeddel lagu sameeyo wasiir madaxa ay furan waxayna u muuqataa in arrintan isbeddelka saameyn ay ku yeelan karto dagaalka balse ay u badan tahay in la xalliyo maadaama ciidanku aysan niyadd wanaaga kula joogin wasiirkooda difaac ah oo ay iyagoo beri ka yihiin ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa hadda dagaal adag kula jira kooxda khawaariija waxayna dhul ballaaran ay ka saareen kooxda deegaano ka tirsan galmudug iyo hirshabeelle waxaana howlgalka uu guuleysto uu ku xiran yahay isbeddel lagu sameeyo wasaaradda gaashaandhigga siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha ciidamada dhinaca kale ciidanka gorgor ayaa diiday inay la shaqeeyaan wasiirka difaaca soomaaliya waxayna si cad u sheegeen in katalis ahaan aysanah la shaqayn karin wasiirkaasi saraakiisha hogaaminsada qaybaha kala duwan iyo guutooyinkaay ka koban tahay ee gorgor ayaa dacwo gudbiya hasheekh maxamuud waxayna ku lifaaqeen dacwadooda inay shtako ka yihiin wasiirkii difaaca soomaaliya oo dhibaatooyin kala duwan oo ciidanka gargor soo gaaray oo isagu sobab u ahaa waxay sheegeen in wasiir madaxa ay furan uu bixinayo amaro inta badan dhibaato weynay kasoo gaartay gorgor sida in la weeraray iyo in ciidamo badan ay ka dhinteen gorgor ayaa sheegtay in iyagu ay yihiin taliska ugu dhimashada badan marka loo eego talis ama qaybaha kale ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxayna ka dalbadeen xassheekh maxamuud i dowladda federaalka soomaaliya isbeddel deg dega oo lagu sameeyo wasaaradda gaashaandhigga waxayna sheegeen in laayi inta laga beddelayoy wasiir madaxa efron caysan wax tallaaba ah qaadi doonin haddii gorgor ay ka baxdo dagaalka waxaa wiiqmi doona cudud dhan oo ciidanka xoogu ku tashanayey maadaama gorgor ay yihiin ciidamada komaandoska ee xoogga dalka somaa kuwada ugu adag dagaalka hadda socdana ay door weyn oo muuqdo ku leeyihiin taasoo fashilin doontaa dagaalka shabaab haddii gorgore banaankay kiisaagaan waxaana xassheekh maxamuud uu ku qasbanaan doonaa in uu isbeddel ku sameeyoy wasiirka difaaca ee soomaaliya saraakiishan gorgor iyo xassheekh oo dhowaan ku kulma magaalo huusmareebee caasimadda galmudug ayaa ka wada hadla arrintan iyo sida ugu habboon ee lagu xalin karo waxayna dalbadeen in xalka ugu habboon uu yahay in la bedelo wasiir madaxay furan sidoo kale taliska ciidanka xooggaas shandheyn lagu sameeyo hoggaanada iyo talisyada si ugu yaraan loo jaanqaado oo hal mar loo wada galo dagaalka oysanna hal dhinac dagaalku ama khasaaruusan u badan taasoo keentayn xasan sheekh maxamuud go'aankaas uu qaato madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa hadda istaraatiijiyada cadda u diyaariyey dagaalka wuxuuna ka darbaday saraakiishii gorgor inlaayi amar dambe wax tallaabo ah oo kasoo bixid firiimo dagaal aysan qaadan karin bal ay sii joogaan firimahooda horenay u socdaan wuxuuna u ballan qaaday in hadalkooda l dhegeysan doono oo isbeddel weyn lagu samayn doono qaybaha taliska iyo sidoo kale wasaaradda difaaca ee soomaaliya ugu dambeyna marka la fiiriyo kala shakiga ka taagan ciidanka iyo saraakiisha ayaa sii xoogeysanaya waxaanl leeyahay arrintan waxaa abuuray wasiir madaxa ay furan iyo saraakiil kale oo isaga ku daaban si ugu yaraanta shuwish loo kala dhexgeliyo ciidanka iyo taliska ciidanka oo u ugu horeya janraal ibraahim oo ciidanka hogaamiya taasina waxay keentay in hadda uusi la bajibaarmo shakiga ka dhex taagan saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed arintan ayaa soo bilaabatay kadib markii weeraro badan lagu qaaday xirooyin ciidan inta badanna saraakiishu iyo sidoo kale mas-uuliyinta ay badbaadayeen balse ciidamada ay ku la'anayeen taasina waxay keentay in askarto ee tuhun weyn muujiyaan ayna dalbadeen in la kala saaro labada shabaab ee isku milan ee ku dhex jira ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed la arki doonaee tallaabadan iyo waxaay noqon doonto iyo isbeddelka xooggan ee kudhici doonaa taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed madaxweynaha soomaaliya ayaa hadda u muuqda inuu qaadanayo go-aanaad adag si dagaalka guul looga gaaro shabaabna meesha loga saaro waxaana maalmaha saacadaha iyo bilaha su-aadan la arki doona isbedello waa weyn oo ku dhici doona taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga soomaaliya si dagaalka u guulaysana waa in la dhegeysto ciidamada iyo geesayaasha u taagan har yo habeen difaacidda qaranka diinta iyo dadka soomaaliyeed taasoo ka dhigan in madaxweynuhu uu aqbalay dalabkooda dhowaanna uu fulin doono wasiir madaxae fran wuu kudaayey balse waxaa la eegayaa beddelkiisii shaqsiga ku haboon halka simaan doonaa si dagaalka looga gungaaro saaxiibayaal wanagaynta wararkii ugu dambeeyey xaalada waddanka tan iyo kulan dambe nabadgelyo